semoga pada hari itu keselamatan sudah memberkati. Semoga pada hari itu keselamatan. Wali buwa bandig dagamed ajib e magalid muqtisha e Somalia iyan geeg xaqabsoomi. Wali ba lan kamaga daray bandig dagamed ka sanatka la mukon labaatan iyo lamada. Xanoolayaw ki do yo daganko Somalia iyan e ujjadid nkwien liki leyi. Akadeem yidda fankiyos yuganta iyan haqaban qabidi. Walin haka gib galay masuuliyin katirsin dowlid Somalia bulishi yo datkihi sayayan xanoolayaw ka daganko Somalia. Ala abshil gadisim wa ajib e wana kutur jimayan hidda yo daganka. iyo meelaysay ku bandhigi mas'uuliyiintii iyo marti sharafteey madal bandhigga ku qayb galeen iyo meelo ku doobeen waxa raba shirkan shir dhaqameed bandhig dhaqameed ayaa meesha ka muuqda laakiin bandhiggan ama barnaamijkan aynu qabaneyna labada cisho uu guda ballaaray bandhig dhaqameed baa ku jira dood cilmiyeed dhaqanka ku jira sheekooyin baa ku jira xirfad dhaqameed baa ku jira oo la adeegsanayood arki doontaan bannaanka iyo markaad tagtaan ee ay noqoto wax caanihii lagu shubto maanta ma aha albuur ma aha haddaan xarunta dhaqanka cilmibaarista ee awjaan cunadaysanahay waxaa aad iyo aad aan hadafkeenu yahay maalin ay noqotaba maalin in haanta caanaha lagu shubto oo aad la iska daayo in ay ma aragtay dadku markii biyaha raranayaan ay haantoodii iyo dhiishoodii ay isticmaalaan waxaan kaloo u tusnaa dhallinyarada hadda soo kacday inay dhaqaale ka arkaan oo ay koorka yahay koor ka tahay dhaqanka runtii soomaalida ama dadkeenna waxaa aada u kala qaybiya siyaasadda nolosha keliya siyaasadda ma aha waxaad arkaysaa qoys kastoo soomaaliya ama deegaan kastoo soomaaliya oo aad tagtid dhaqamo soomaalida oo dhan ka midaysan tahay ayaa ku arkaysaa taasna wayna xusuusinaysaa waxaan la barayaa dhaqanka ama dabaaldega noocaan ah inaan wax ka ogaano taariikhdeenna waxa isku jiidaya ummadda soomaaliyeed waa dhaqanka suuban waxa isku jiidaya ummadda soomaaliyeed waa dhiigga waa hal qoys soomaalidu waa hal faamili hal faamilina way adag tahay hadday dhibaato ku dhacdo in ay ku kala dhaqaaqaan waxaa ka weyn jiritaankooda wada dhalashadooda dhiiggooda iyo dhaxalkooda ee dhaqanka u lahay waxaan aad iyo aad kuka uga xumaadaa dhaqanka caadiga waxaa lagu dhartaa qofka hadalka hadalka waxa lagu muhiimsan inaynu maanta ma aragtay ama la baxno magaca ingiriisiya ama la baxno magaca carabu badan waa run diinta islaamka loo wadaagnaa laakiin waba dhaqan buu leeyahay haddii aad la baxdo maga carabiya ee translategare oo af soomaali u bixi diintu marka afka carabiga soo dartay waa run laakiin dhaqanku waa muhiim ee munaasabadan aan anigu ka qayb gelaya sanadkii 8-aad munaasabadan 2015 waxaa lagu bilaabay iyo xafladan waxaan u malay inaa muqdisho waa markii ugu horreysay cayaaraha heesaha buraaburada gabayada iyo agabkii aan awowayaal iyo ayeelooyin ka dhaxalnay oo aad mooddo inuu sii dabar go'ahay wasiiradda hadda sheegtay in caanaha laga keeno uu ku jiro jalxado koobooyin waxa naga haleeyay xitaa dhadhankii caanaha naga haleeyay war maxaa loo diiday dhiilahan iyo alaabtan horteedna taallo oo ayeeye iyo awowo ay ku luli jireen inaan caanaheenna ku lulanno oo subaga ku dhalinno oo ciirtii oo dhadhan leh oo qabow iyo loo kala saari jiray iyo kulayl loo kala saari jiray inaan isticmaalno maxaa loo diiday John Mukeni iyo Moses Sandi oo lama qof ajaanib ah waddanka Kenyana bandhiggan ku kooyan iyo su'aalo ku weydii sidii uu xiisayaa dhanka Soomaalida And me coming here, I came to experience more about a culture from Somali. And I'm excited to see how Somali maintain their culture. And I will tell why I love Somali culture is because of the Sheko Sheko. Igal Shidad, this Igal Shidad will wail very wise stories, oral stories. The lion share. You read that story, yes? Yes, I've read that story about the lion share, Igal Shidad. There's this lady warrior.
najima maxamuuda qaranbila oo gabar abwaanada eedna injilaha noolow ka dhaganka iyo maama jawaahir oo yana gudoomiyaha ururka raabta gobolka banaadir iyo yoona meela iyo ku kalabisan dharkii dooydhanka meel ku dowahan meeshan maanta waxaa ka furmay bandhigga dhaqanka soomaaliyeed ayaa ka furmay oo muddo laba maalmood soconaya oo ay iska kaashanayeen xarunta akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta iyo xarunta dhaqanka oo jaamac cumar ciise runtii farxad weyn bay u tahay ummadda soomaaliyeed in ay maanta dhaqankooda tiyaatarkii qarankeenu joognaa lagu soo bandhigo quruxdan iyo qiimahan iyo sharaftan oo ummadda soomaaliyeed u baahan yihiin waa wax dhiirigelin bulshadeenna u ah waa wax laga maarmaan inaan soo celcelino oo sanad laga dhigin oo laba laga dhigin mar kasta la soo celceliyo meeshan waxaa ku soo aragteen cambuuladii iyo galleydii iyo maxaa la yidhahdaa soortii iyo bunkii iyo saloolkii iyo agabkii dhaqanka oo kala duwanaa saaka waxaan joognaa barnaamij lagu dhiirigelinayo dhaqanka oo dhallinyaro dad badan oo maarata xataa ay ku jiraan dad maarata def ah oo aan samaynayo farsamadii gacanta iyo ganacsato soomaaliyeed hal abuurkii leh shiliskii la tolaayo saakooyinkii daabacyadii kuwii maaratay kushimadii la saaranayay hidihii dhaqankii haamihii xeeradii waxaanoo dhan annaka ma naqaano ummadda in la baro waayo marka hadda waa kana waa kan waa fandhaalkii iyo xeeradii kaas aanu ka garanaya Muhammad Nuur France Hotel Karladi Muqdisho